بسم الله الرحمن الرحيم. ومحمد شامع هي شركة يسهل سوفت وير 10 كم 10 كي سهل تمناد طبعا برنامج محمد كسو كوبي دونا هدي الله يدمن هل 10 دبي كذا من دونا 10 كلا تمناد 10 كم حكاها دونا دروب كاب اند بيج كلر واحلى دروب كاب يو ان بيج كلر ان كيو دونا طبعا هدان سكو قران سكو سوفت بيج كان وير كعادي قادر كيسان ay ku qorayeen document 2 gaas magac si leedo ay Microsoft software branch title soo kaas wani horey uga soo dalnay ka soo qaad een shirkadan oo kale ayaan iska qortay ama jiraayd ayaan qoray dropka ku xaad Allah subhanahu wa ta'ala xaraayna aragtid in xarafkan weyn oo koona yaala oo banaanka loo saaro oo aad weyn ama isoo ku dhaxso qoraalkan ayaa dropka ka loo isticmaalaa marka ka soo qaad xarafkan la rabo dropka ka ayaan har saaraya dibadna waxaan tagi doonaa insert tab waxaan tagi doonaa drop cab وكاس دبنا وكوان كنوانان drop وكا هدان كادورتو وكاس اسو نقنية مركا drop cab وحا الله يستعمال مركا جرايد دا جرنالة اللغوريو اما جرنالة دا دابع دابع محالي انا ارك جرتين جرنالة دا دابع ورقلسة دو كلامة كوار الفيدبا حرف وين وكونا هيا مركا قاب كاس ايا الله سمهيا هديات كسار سيدنا سلا هل كيات ريسا وحارو سنن حس قلو سمين كرتا انا حرف كي برنان كريتيد وكاس كونا هكال اسكي يالا سيدو كو شاشات غاية مغطا وكا drop cab كي وكا ساعد دونت ايا drop cab كو ام معمولي كريسان waxaan kala 10 kuugu doonaa wax la back page color xalayaaba inaan wax badan kala rabadan ka soo hadalnaa 10 dii hore oo colorka noocan iyo kan wax qabanay wax badan ka soo shakiyo hadal aan ku noqonay page color waxa weeye page kan ii muuqdo oo dhan in aan colorkiisa bedeli karayo oo aan midabkan doonaa aan ka dhigi karayo page ka oo dhan waa yadan body hadan kan har saaro oo ka ku dhufso waxa isbedelaya waa maxay waa inta qoraalka halka saaray laakiin page ka isbedel maayo laakiin markaan rabo hold the page oo weerka brand weerka inaan bedelo colorkiisa طبعا halkan ayaad ka tagaysaa page layout dibadna halkan ayaad ku dhufanaysaa waxa page color markan furo page color furana midabka aan rabo ayaan dooranayaa waxaas background ku dhan markaa isbedelaya background ka page ku dhan baa isbedelaya waxaas midabka aan doono ayaan ka dhigi karayaa aan baaranayaa waxa ka duuta ee baaranaysa marka page color kan halkan ayaa laga sameeyaa page layout ka marka fadlan isku day 10 kor ee basic aha in aad ku noqotid oo isku day branch kan inaad si fiican u barato meel saartid 10 wax intii ugu muhiimsanayd branch work ama laga isticmaalo ee waan ka soo dhignay oo waan soo sharaxnay marka la markasta la soco 10 kan iyo 10 kale ee webka sal software ku jira isku day inaad ahaatid qof ku xiran website kaas si uu aqoontiisa u horumariyo isagoo jooga gurigiisa dhexdiisa oo ka jooga dunida meesha uu doono iyadoo lagu bari doono aqoonto dhan ee luqadda hooyo ee af Soomaaliga ah intaas ayaan 10 kan ku soo koobayaa hal 10 kaliya ayaan inoo hadhay ku khatimi doono oo in bixin doono 10 20aad oo in kaga hadli doono printer-ka iyo preview-gis iyo waxyaabaha kaga hadli doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh